ku dhawaad arday gaaraysa 2000 oo Hirshabeelle ah ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 4aad ee dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn waxaa imtixaankan ka hadlay mid ka mid ah macallimiintii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Bad in aan imtixaanka dugsiga sare aan u fadhiisano wasaaradda waxbarashada oo noo firdoona insha Allah taala wasiirka waxbarashada Hirshabeelle labada xarumeed ee lagu galay Jawaharna aad iyo aad ay u eegaysan yihiin aad iyo aadna ay waxaysan yihiin ya insha Allah taala waxay noo firdoona wasiirka waxbarashada Hirshabeelle Dr. Cabdullaahi Abuukar Ilaahay xiftiyo Ilaahay ilaaliyo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Cabdullaahi Abuukar ayaa isagana ka hadlay ay tahay maalin sabti ah oo bisha 18ka bisha July 2020 farxad inoo ah in state Hirshabeelle oo kamid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jawhar gaar ahaan guud ahaan oo inooga bilaabmayo state-ka Hirshabeelle oo degmooyin badan oo kamid state-ka imtixaanka maanta loo fariisanay form 4-ka markii ardaydeena aad u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019-2020-ka inkii intii yareed oo kala go'aha ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis waa laga soo kabtay alxamdulillaah. Maanta waxaan joognaa in imtixaankii la gelayo in waxa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan sharaf bay noo tahay. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin ardayda imtixaanka u fadhido state-ka guud ahaan in ay ogaadaan in imtixaanka uusan ahayn wax dhib badan 12 sano wax soo baranayeen 12 sano inay soo galayeen imtixaan 12 sano ay wax barasho ku jireen marka imtixaankan kii ay soo gali jireen waxba kama duwana. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan deganaasho, waxaa la rabaa in ay muujiyaan dadaal iyo karti, waxaa la rabaa inta marka imtixaanka ka baxaan saacadaha kale oo ka dhiman imtixaanka kale ay soo socdo oo berito ah midalan inta u dhaxeysa inay ku bixiyaan dadaal akhris diyaarin inay ku bixiyaan. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan macallimiintii, maamulayaashii, dhammaan shaqaalaha wasaaradda Hirshabeelle, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Hirshabeelle, dhammaan wasaaradda waxbarashada ee federaalka ah, dad ka shaqeynayay macallimiinta noqdaano ha noqdaan mas'uuliyiin, dadkii imtixaankan soo diyaariyay ee waqti dheer bilooyin diyaarintiisa soo wadayna waa u mahad celinaynaa. Waqti inaan dheeraan ma rabno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu imtixaanka u fududeeyo ardaydeena mustaqbal wanaagsan inuu gaarsiiyo, inaan aragno ayagoo 2 bil kadib jaamacadihii fadhiyo oo horumarkoodii meeshiidu ka soo wado. Waa mahadsantihiin. Nambarka imtixaanka noo galaydo haddaan nahay state Hirshabeelle waxaa weeyaan 1930 arday waaye imtixaankana saas uu inoogu furan yahay. Ugu dambeyn ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga fasalka 4aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa iyagana ka mahad celiyay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacii waa Farxii Cumar Maxamed. Soomaali juqraafi waa maado aad u fiican oo maasha allah activity aad. Magacigan ku bilaaba magacii waa Maad Maxamed Daasho. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheikh Xanafi. Kamiisi imtixaanka waxaan galnay maanta labo maado maasha allah si qurux badan aan maanta u qaadanay. Waxaan rajaynayaa macnaha kuwa inuu si dhamaystiran ilaah inuu fududeeyo oo si wanaagsan u galo. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعي وهنا على الحزن وحان كسعد اسكول كاشوخ سعد ما شاء الله ما انت بالله وما دايان قلنا جغرافي ايو صومالي ما شاء الله وما دايان وناك سنين وحان رجينا يا انتو مصرين او صومالي او ميلو بمتحان قلس وانو يلاقي فضيو ما شاء الله انا كنا ايضا وفرح سنة امتحان كاما انت قلنا الحمد لله ما انت ايضا نفرح سنة محايلة يعني حاجان جايني ديراء او ام بدنا اسودنا ايا ما انت gabadhawadiisa ay noo tahay exam in badan waa sugnay in badan waxaan la yaa coronavirus ay weey dib u ayno la dhigay kama dambeys waxa sugnaa imtixaan iyo maanta waa galeena alxamdulillaah dhamaan ardayda ila midka ah ku ila jooga Jawhar iyo kuwa jooga deegaanada kale ee dalka dhamaan waxa orojinaya guul imtixaan si nadiif ah oo si nabad ah oo aan yani dagaal iyo rabshi iyo buuq aan leen Allah noo dhameeyo dhamaantii waxa iyo orojinaya guul aniga oo bilaabay nafsiin iyo nafsiinow Abuukar
علي محمد أبو كريري راضية تلفزيون كسيتي جوهر.